السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومر كلي مع المحاد شامع يتم كي سال تفتور يكورس كي نسعو دي سي اس اس كا عشر كي نغنى عشر كي طبناد اي نون نغندونا وحين كي قدونا فاونت فرطة نوعي ذا اي نكي قدونا هدى الله يمنو يفرهي يوح اللهم ذا وانيق هوريك الرد فرطة يوح اللهم ذا صور دقي كواس كي قدونا ان شاء الله بلك سي اس فاونت بروبرتيز سي اس اس كي غير تقابل سن فرطة قابل سن ديفاين waxa lagu cadeeyay the founding family nooc la yiraahdo farta qoyskeeda ama qaraabadeeda bolness xamadoobeyntii size ki farta in la weynayo cabirada aan style of tax iyo naqshada farta in la bedelo inta boo ku gudoona casharkan hadda la idmo difference between farqa u dhaxaya serif aan sans serif fonts labadan farqa u dhaxaya marka waxa weeye hadii farta noocaan aad isticmaashid waxa isticmaalaysa waa sans serif la soco hadii farta ay noocaan u qurux baan tahayna waa serif marna waa serif tii oo macay leh rare serif aasan leh marka farta labada qaybood ama labada group ayaa inta badan loo qaybiyaa marka waa kan CSS font family farta waxa loo qaabaa loo kala saaraa in CSS ka daa two types of font family laba nooc oo jira faraha loo kala saaro oo laba group weeye waa generic family oo a group of the font family with similar looks like serif or kale or monosco iyo kuleedo font family or specific font family like times new roma or arial iyo xilmada yaani faruhu aad bay u kala duwan yihiin aad bay u kala qurux badan yihiin labada group baa loo kala qaybiyaa aad bay u far badan yihiin marka een buugu marka isaga ayaa suka sharaxaya dabcan generic family waa seriftan font family waxa kama times new roma description fa faahfaahinta oo halka lagu qoray dabcan marka waxaad ogaataa noocan la yiraahdo note on a computer screen shashada computerada sans serif fonts are considered easier to read than serif fonts noocan ayaa la akhriyi karaya baa leeyahay screen-ada caadiga ah ay soo bandhig karaya marka loo barbardhigo noocan kale marka adigu laftaagu faraha tii aad rabtid website-kaaga ee ku tijaabi aad leedahay ee way qurux badan tahay marka font family hadan si sharaxno the font family of the text yaani qoyska farta ee qoraalka is set with the font family properties waxa lagu yeero font family properties ayaa lagu hagaajiyaa oo lagu dajiyaa the font family properties should hold several font names font family property kuna wuxuu ahaan karayaa several font names magacyo ama naming faro kala duwan ayuu ahaan karayaa fallback systems if the browser does not support hadii browserku uu support garin karo ama ka shaqeysan karo waayo the first font farta ugu horeysa aad qortay it tries browser wuxuu isku dayaa inuu isticmaalo the next font farta la inuu isticmaalo iyo isku dayaa note waxaad kala ogaataa halka waxa loo jeedaa hadii aan isticmaalo b oo selector ah font family times new roma yaani dabadeedna waxaan comma times comma serif hadii marka browserku uu tan support garin karo waayo fartan ku shaqeysan karo waayo farta labaad ayuu browserku tijaabin inuu isticmaalo tan labaad waa inuu xaalid doonaa maxay taa saddexaad waxaad kala ogaataa note lay ogow if the name of the font family hadii qoyskan font family ga is more than one word hadii fartan nooca font family gaadu uu ka badan yahay hal kelmad ka badan yahay it must be in quotation marks waxa muhiim ah inaad marka quotation aad isticmaashid sida like sida times new roma oo kale tan qol maxaa la isticmaalaa double quotation mark isma waayo farta family noocan magacan uu ka badan yahay hal name hal magac oo waa saddex kelmadood baa la oran karaa time marka waxa ku macnaa ku taala ku filan times new roma double quotation mark laakiin times kelmad markay tahay halka kelmad tahay wax double quotation ma laha more than one font family hadaa isticmaala sid in ka badan hal font familyna specified in comma separate list comma ku kala soo waada maanu maxay isticmaala saddex nooc oo font family aan isticmaalay marka mid waa tan comma ayaan iri mid laba times ayaan sheegay mar labaad waxaan isticmaalnaa waxaan sheegay maxay serif ayaan sheegay marka font family ka qaabkaas ayaa farta magaceeda loo bedelaa waxaan ka shakeynayaa in barnaamijka word aad garanaysid waad garanaysaa waad soo isticmaashid salaad aan ku qorto sahal software ee college aan raado waxaan sharaxay waxa weeye waa fartan haddii aan qoray waa clipboard body weeye hadaa halka har saaro halka waxaan ka leeyahay fara kala duwan oo ciidda ka badan fiirso sida marka aad aragtid aan tan aan yar riixo walu fiirso hadaa halka har qolal ka saaro fara halka ku jira way ku aan sharaxay marka aljeeriya hadaan ka dhigto fartan si isbedeshay fiirso times new roman hadaa midalba isbedelaysa fartan noocoodu fanta magacoodu waxa way isbedelaysa farto soo jeedid marka kuwan ayaan saam isticmaalka hadaa marka hada tan adob fan hit aan isticmaalayo waana double quotation ka horeysiya kan double ka horeysiya oo maxaan samaynay kan ayaan dhagsiinayaa magacan ayaan sida xukun waxaan leeyahay right click waan copy garaysanayaa koorkiga ayaan la dul tagayaa mesh node barkaygi dabadeed waan ku paste garaysanayaa saasoo kan ku paste garaysanayaa double quotation ma ka horeysinayaa xaggana ka dambaysinayaa
barnaakoor iska kala dambaysanaya. Marka waa inaad fahantaa sida magaca farta loola subo, halkan ay kala subixi karayaan. Marka meesha haddeer tusaale ahaan ku siinayay, u fiirso times new roma, time is serif, kuwaasaan ku bedelan karaya farta hadba tii aan rabo. Marka casharka practical buu kaa doonayaa, fadlan trygan adigan kaaga tegaya, isku day u tijaabi. Marka fartaas waxaa kuu soo baxaya markaa tijaabi fara kalena markaa ku tijaabi daalano. Font style haddaan imaado isna casharka raaciyo, font style waa farta stylekeeda naqshadeeda, waataana normal, italic, obliqua ama bol iyo wixii lamid a weeye, iyagana waa kuwaana tijaabi. B dot normal font style. Marka font name meesha ahayd ba font style ku bedelaysa, dabeedna normal hadba harta ayd ku bedelaysaa. Iyagana practicalka adiga kaga tegayaa ee tijaabi waxaan kaloo raacinayaa. Marka qodobka saddexaad ee ah isla casharka la socda oo ah font size with pixels, farta cabirkeeda in aad weynaysid aad yaraysid, tana waa font size oo 40 pixels adiga ku tala. Marka practical samee oo weynaya oo kuwana ku tijaabi, trygiisina hoos ay ku yaalla ama toos u qaado ama intaa kaliya tijaabi oo ku samee. Tana marka waxa weeye sayskan ka shakeynaya waa maxay, halka harsaar waa sayska halkan yaalla wey, kan si aad u isticmaal lahayd ayaan ka shakeynaya waa kaas. Marka waxaa laga yaabaa ardayo haddaan madhaa ku dhufto weynaanaya fartaydu, haddaan ku dhufto ma yaraanaya, inaad isweydiinaysay markaad barnaamijka wordka maraysay, haddii maskaxdu aad u shaqeynaysay war halkan maxaa ku jira, labadan eedan eedan markaa taan ku dhufto ma yaraanaysaa, tanna waa weynaanaysaa. Ama haddaan bool ku dhufto wuu madow noqonayaa, haddaan intaan dhuftana wuu yar jibsanayaa. Aan la hoos karaga sabab waxaa lagu jira waa maxay, waxaan sharaxayaa markaa waxa weeye waa koorkii weeye, sida adigu waxaa u samayn lahayd ayaan sharaxayaa si ay la soco. Marka sayskana adiga ayaa tijaabinaya oo aan markaa kaaga tegayaa, sayskana adiga ayaan kaaga tegayaa. Intaas ayaa marka kusoo koobayaa casharkeena fountiga quseeya. Intaan casharka kuxig kulmi doono aniga tibka saarsitar waxaan kaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.